aadan xirsi cul u joog wasiirku xageenka ganacsiga Jubaland ayaa kulan qaday sharaf ah waxa Muqdisho ugu sameeyay golaha iskaashiga Bahora Damir ee Mareexan kulanka ayaa lagu gurfeeyay xaaladaha beesha matalaadeeda siyaasiga sidii gacmaha la isku wada qabsan lahaa loona garab istaagi lahaa maamulka Jubaland xubnaha golaha ee ka hadlay kulanka ayaa ka mahadceliyay qaday sharafta wasiirka uu sameeyay iyaga oo ka hadlay xuquuqda siyaasiga ah ee ka maqan beesha kulankan qada sharaftaha oo maanta aan isugu nimid odayaasha xubnaha Bahora Damir gudigii Bahora Damir oo gobolka Banaadir oo shaqayn jiray oo maanta maartay qada sharaf la qaatay wasiirka Aadan Xirsi Culjoog baan meeshaan isugu nimid aad baan maartay idinku ugu mahadcelinaya kulankiina iyo iswaraysigiina iyo waxa isugu imaadeen kulankuna wuxuu ku saabsan yahay maartay qada sharaftaas uu noo sameeyay wasiirka annagoo xubnihii odayaasha Bahora Damir waana soo dhoweynaynaa waxaan leenahay insha allahu intaani in ka sii fiican ilaahay ha nagu kulmiyo waxaanan maartay rajaynaynaa maartay kulankeena mid khayr qaba inuu noqdo ujeedka kulankuna waa un qada sharaftaas uu wasiirku sameeyay ee odayaasha Bahora Damir caadiyan wasiirku hadee waa nin Bahora Damir ah intii la magacaabayna maanan is arag xamar hadduu ku soo laabtayna wuxuu jeclaystay inuu odayaasha la kulmo Bahora Damirkiisa inuu la kulmo oo qada uu qaado sida halkan in kaga muuqato taasna micnaheedu waxa weeye haddaan markii hore in ka mid ahaa shaqana aan aniga uu noqday nasiibkaygu inaan shaqo tago haddana un Bahora Damirkaygii baan ku shaqaynayaa oo aha weeye micnaha waanan xusuustayda iyo shaqadaydaba waa halkeedii aada baan uga mahadcelinaynaa waan ku soo dhoweynaynaa wasiir aada baan ugu faraxsannahay waana sida loo baahan yahay dad badan baa markay shaqada tagaan iska fakada oon dib dambeba loo arkin inaad xusuustaadii aad ku soo laabato oo dadkaagii aad dib ugu soo laabato oo aad Bahora Damir aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay intaa waxa uu heliya Bahora Damir golahan Bahora Damir waa qabaa'il badan sida wax badan ba warbaahintu sheegtay dadku ogyahay faamilku ogyahay beesha ay ka tirsan yihiin ay la socdaan beelahaasi weligood waxay ka qaylinayeen xaqdarro iyo inayna wixii ku habboonaa aynan la kulmin ninkii ugu horreeyay oo hadda ma taqaanaa ninkaana hadda wasiir loo magacaabay marka dowlad goboleedka Jubaland oo uu ka tirsan yahay way fiican tahay inaan u sheegno inayna ahayn inaanan u arkin inay tahay wixii aanu ka sugeynay waayo qabaa'ilo fara badan oo wax badan sheeganaya wax badan ku dhaceen oo ka tirsan Jubaland oo mataqaanaa xuquuq badan ka maqan tahay waxaan u aragnaa magacow bilow ahaan u aragnaa waa ka sugeynaa marka wixii kale oo ay xaqa u lahaayeen beeluhu wasiir waan kusoo dhoweynaynaa insha allah waan kusoo dhoweynaa waana kula shaqaynaynaa wasiir Jubaland ah tahay annagu reer Jubaland baan nahay Bahora Damir haddaan nahay si daacada oo dhab aan kugula shaqaynaynaa wixii waraha odayaasha baa horey u yiri wasiir saad la socotid Bahora Damir waa 10 jifo oo Mareexan sida ka mid ah oo qabiil qabiil magla bixiya uusan jirin oo wada laandheera ah oo qol walba dhinaceed u baxdo intaasaa ku soo fiirinayso waana xilka ugu horreeyay oo ay helaan Bahora Damir ninka ku fariistay baa tahay Bahora Damir odayaasha Bahora Damir waad ka mid ahayd wasiir waxaan kaa codsanaynaa inaad legacy ka tagtid oo aad dadkaaga waxa baahida ay qabaan aad ka shaqaysid waxa maqan wax yar ma aha waxa dulanka uga tegay Bahora Damir ama ay u kaceen ama ay u sameysteen golayaashan midnimada Bahora Damir waxay ahayd cadaalad darro ku dhacday ogana timid dad walaalahooda welna wax garowsho aan ka helin dadkii dhibaatada sameeyey
وسير أنت أيضا كشقة السؤال جد بكاغو عصنا إنا حلك الوجوم قاعد وسود وين إنا وكرش غين إنا قلب فرما هو كرش غين إنا نيت فرما هو كرش غين إنا هذا كان حلك الله هو أسطرو هؤلاء هاجن الله هو يسرو وسير سود وو وزير كحجين كجناع سجدو بلان آذن حرسي أيش شيء جاي إن مرولي به أي كده داليان إن بشوي هشوا حقوق ذا السياسي كا جبلنا أي كجواب في عبش دودا مرة ضميرنا وح التجنيد وح أيد وح كم مكان إن هش وح ما أنت عن ذم كوجي يرى وح عن سيدو وح أن رادني إني وح كم ذوي ما هو وح إن وضع هلني لكن وح وح كم ذا أي إنه هلني مر هدي وحي لسوا هلاي إلهي نعني قوي عرفي لأن أنت إن خلاص والله بتؤيد الإله هذا ربها كرسي جوا كراي والطلاء يتصال يحب يحلد بع ويحط كوكا بس عن كوكا أنت عبه تجدد هذا وغشة فنتي مهر هذا مير هل جندر بسوق شيء أحبضا بترسني شيء عدالة الرأة فنتي عدة عدالة الرأة كتر سنة زينة وحي أحيان كوي أي ضد حيلي هذا الدرد هنا مثل هذا جبلان كتمد مع هينه مثل جبلان كوريسي بعد جبلان بعد الدرد كوريسي جبلان وحي كم إذا هي الدولة دي أنا عبرني وأنا وأنكسر جدني وأنا ما هاد علني أحمد حوينها أحمد محمد إسلام بالله أو بالله في كجوابي دع بشدي بحر هذا مير وحنا كرجينا إنه دمستر بهيدا بيالها بحر مير وعن فريق قدنين رنتي وعن ذي حقيقينا يا بيالها بحر ضمير جبلان كما فضوضا ميسك جبلان بحر ضمير ويساري وعلاقة هذا الهيا تضل حسوستوي تضل هذا الهيوي مرها الدين الله هذا الهيو waxa ino dhiman waan qadartii iyo waqtigii ayuuna way maan doonta insha Allah wa rajaynayna kulankeena kulan ka dambeeya tiim badan oo baharada meera oo garbaheega inaan mar kale idin wada yeerno oo kulan noocaan oo kala aan wada yeelano rajaynayna Zakaria Ahmed Muse TV Shabelle Muqdisho.